kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdixasaar Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa uu ku baaqay in la caawiyo dadka fatahaadaha roobkii ka da'ay deegaanada Koonfur Galbeed ee saameynta ku yeesheen in la caawiyo dhinaca kalena Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda dadka ku waxyeelloobay fatahaadahaasi oo hadda la dhigay isbitaalada isagoona isbitaalka uu sheegay inay biyo aad u fadhiyaan isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi lagu gurmado barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu halka uu ka jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay sheegeen inay xilka qaadeen ayaa waxa uu ka hadlay sababaha xilligan xilka qaadista lagu sameeyay barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanka Xingalool sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya ayaa hadda waxa ay sheegaysaa in deemihii laga cafiyay markaana meel hagaagsan ay u marayaan haddaba wasiirka rafinta ayaa warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay waxa uuna ka hadlay xaaladii ugu dambeeyay dhinaca cafinta Soomaaliya barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimahaasi ka hadlaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan intay ku guda jirin waxyaabaha ku soo kordho hadduu aleydma barnaamijkan aan ka dhaafana waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Shabeelle TV. Wagaagan daawadayaal aan ku bilaabay sidoo dhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in laga cafiyay deemihii isla markaana hadda ay marayaan meel wanaagsan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay halkay marayaan deen cafinta isla dhinaca kalena aad u bogaadiyay mushaarkoodinta dowladda Soomaaliya ee u kordhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in hay'ada caalamiga ah oo Soomaaliya deen ku lahaa iyo wadamo ay hadda la xaaljoonayaan isla markaana bisha soo aadan sanadda cusub ee 2020ka bisha January guud ahaanba laga cafin doona deynta isla markaana shirkii ugu dambeeyay ee looga hadlayo deen cafinta oo ay Soomaaliya beesha caalamka iyo kuwa danaya arrimaha Soomaaliya ay ku yeelan doonaan waxa uuna sheegay in shirkaasi uu yahay kii ugu dambeeyay isla markaa laga soo saari doono in Soomaaliya hadda kadib aana wax deen ah lagu yeelan doonin hadda waxaan la daawataan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waqtigeedii baa la gaaray inaan idinka warramo 4 usbuuc ayna soo dhaafay waxay qabsoomay waxay noo qabsoomay hadba waxay qabsoomay inay idin la wadaagnaayaan iskaga baranay waxaa dhici doonta sidii caadada ahayd in marka kani dhamaado aan isugu imaan doono meel kale oo live wax la isku weydiiyo su'aalo la isku weydiiyo si ay dadku uga qabaxaan halka wax marayaan taladooda iyo tilmaantoodana ayna soo gaarsiiyaan maanta marka waxaan doonayaa inaan ka warramo shirar dhowr ah oo dhacay oo dalkan Soomaaliyeed wax ku ool aanu malaynayna inay waayeen dhowr shir oo dhacay baan doonayaa ka warrano madax sare oo adduunyada ka timi oo halkan timi oo dhaqaale ahaan u timi ayaan doonayaa ka warramo miisaaniyadii waxaan xoogaa taaban doonaa hadii la ilaaho waxa kale oo aan ka warrami doonaa shuruucda wax ku oolka ee labada aqal ka shaqeynayaan golaha wasiiradu soo gudbiyeen haddaan ka warro markaa shirarka dhacay waxaa ka waraysaan bishii ina dhaafta October 13-keedii ilaa 22-keedii shirar waaweyn oo shirarkii caadiga u ahaan jiray World Bank iyo IMF-ka banka adduunka iyo IMF-ka sanduuqa lacagta adduunka ee adduunyada isugu yimaysa ba ka dhacay Washington shirarkaasi sidaa ula socotaan waxaan doonayaa inaad si fiican u fahamtaan shirkan nuxurkiisu waxa weeyaan wax qabashada labada institution ama labada hay'adooda caalamiga
in la isugu yimaado oo wadanada dalka kale oo inaguna institutions ka leh hay'adaha leh oo inaguna ka midnahay oo anagu aan idin ka matalo inay isku yimaadaan oo performance kooda laga sii waxo qabteen dabeytana wixii loo oranayay la ila la ansixiyo laakiin inta wax ka weyn ayaa ka dhaca waa firko la isugu yimaado oo lagaga wada hadlo adduunkaga wada hadlo wadan waliba wuxuu adduunka kale ka doonayaa boqol iyo sagaashan wadan in ku dhow ayaa isku timaada oo madaxdooda sarsare ee waxqabad waxqabataa wasiiradu yimaadaan hay-ada ciidda ka badan baa yimaado fara badan waxaa yimaada dad kale oo academicianisa oo research wada cilmi baaris adduunka ka wada meesha dadka isugu yimaada waa adduunkii wax garanayayba meesha isugu yimaada runtii sidaa daraaddeed waxaa loola tagaa inaad waxaad adigu rabta ka soo qabsato inaad iska tagto uun maaha waa inaad u diyaar garow badan bay ubahan tahay loo diyaar garoobo laga qayb galo shirarka waddankaagu waxa uu yahay aad ka waranto meelaha waddankaagu soo geliya geliso kursiga waddankaagu leeyahay muuqdo ayaa runtii loogu talagalay in wadanada daneeya dantiina gooni ahaan loola fadhiisto ayaa loogu talagalay oo lays wareystaa loogu talagalay innaga arrinteenu aad bay u ballaaran tahay meel shishana waan ka soo baxayna faa'iido badan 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 baan ku qabnaa inaan halkaa tagno shirkayaga wafdiga yaga prime ministerku uu hogaaminayay halkaa waxaan ku tagnay dad fara badan oo meelo badbadan meelo kala gooniya ka socda wasaarada kala gooniya ka socda halmuceedkaygana wuxuu ahaa arrin dadayn cafiska ayaa iyo in laysla ogaado iyo inaan dadka ka dhaadhicinno inaan anagu dhinacyaga qabanay ayaa runtii ayaa ugu badnayd waxyaalo kaloo badanina waa soo raaceen shirarka markaa innaga gunaanadkeedu wuxuu ahaa maalintii 17-kii Oktoobar ayuu ahaa shir baa la qabtay loogu talagalay soomaalida keliya oo la sii naadiyey oo laga sii shaqeeyey oo dadka loo sii sheegay oo ay hormood ka ahaayeen dowladda Ingiriiska African Development Bank, World Bank, iyo IMF-ka iyo EU ururka isku tanka Yurub ayaa isku keenay oo co-chair gareynayay ama wada maamulaya wada daadahaynayay runtii markaan halkaa isugu nimi annaga ajendahayaga wuxuu ahaa waxa weeye international community-go ballan baan galnay ballan diin cafis la yidhaha baan galnay dhexdaan marada kusoo xidhannay wixii aada qabtana tidhaahdeen ku heshiinay ee annaga noo wanaagsanayn inagu qabanaynay waa waxaa halkaa ku qoran mid walba halkuu marayana idinkaan uga markhaatiya baan ku nidhi waxa maanta laydinka fadhiyaa baan ku nidhi inaad idinku tiini meel ku sheegtaan inaad tiini meel ku sheegtaan ileen heshiis baa ileengana annagu taayada waan ka soo baxan tiina meel ku sheegtaan ayaa real iyo annaga ahayd shirka markaas arrimaha lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa soomaaliya diyaar ma tahay in laga fadhiisto in diinta laga cafiyo diyaar ma tahay su-aashaasa meesha taagnay su-aashaasi weliba diyaar ma u tahay hadday ha noqotana waa goorma goorta laga cafinayaa ayaa meesha taagnayd goorta marka laysla gartana maxaa badka la keenayaa maalintaa ayaa runtii ku xigtay shir weyn buu ahaa oo la faguran oo cid waliba usoo diyaar garooday markay noqoto soomaaliya diyaar ma tahay unanimously waxaa laysku raacay inay diyaar tahay soomaaliya inay diyaar tahay afar wadan oo tartan ku jiray oo khayraadka meel la dhigay deen cafiska tartan ugu jiray soomaaliya zimbabwe south sudan iyo sudan ahaa inay soomaaliya mayl ka horeysa inta kale ayaa laysla gartay oo laysku raacay ee wixii looga baahnaa bishii horeen shireyno sebtembar oktoobar aakhirkeedii ya wax waliba hagaagsayin sebtembar aakhirkeediina wax walo halkaa ku joogay baa lasoo dhammaystiray baa laysku raacay waxaa laysku raacay sidii heshiisku ahaa bisha labaad in loo fadhiisto deyn cafis fadhiisuguna macnihiisu waxa weeye fadhiga la fadhiisanaya magac buu leeyahay ya waa fadhiga go-aan qaadashada deyn cafiska la yidhaha fadhiga go-aan qaadashada deyn cafiska decision point baa la yidhaha decision point macnaha keli leeyahy waxa weeye waa laga fadhiisanayaa si qaraar looga gaadho ama go-aan looga gaadho in soomaaliya diinta laga cafiyo
ناو رالي هذا مر والبدين عفيف من هذا صوما رنتو واحد تاي وحوي دين عفيف تو واحد كل يب إن سمت بحني وير مات نمبر ون نمبر كلابات تد فربضن بيسوي بيا ويرال دين عفيف تي أكيد مريسا مالا مالين تبى إنت هاسوق بان هلايو بقول لا ويرال دين عفيف تي بريا كمان هذا لي ما حد هاي تد يدانا ويجرا وده هو بدسوا حكلك هذا يا لكن وحني هو سوقين هل كان تاجرنا يعني أوجين يسد الدين تومد هاي نوع سعر أوليس كان سعره بان أوجين أوليس كان الله كور صنعي أيار يار كويس يوجد مركا هذا الدين عفزك الله هو واحد يعني مهم واحد ناو مركيم برايم مينستر كل رئيس الوزيرين وحد الله يخطب ضع مالنتا شركة قف ولا بقى عن توتاي قف ولا بقى عن توتاي أما الدولة هذا النقطان أما هي هذا النقطان قعنت على تاجي قف والبحر وصبحت كريسنا سوام هذا من دين تلقى فيه هل كان مركي ليس لجاري مركا وحاطنا ليس لجارتي بيش الله بعد إن الدبلو ده فكري حتى رئيس الوزراء وحقوقات كيستي وأنا وحاجة يعني قوات كيستي وحوي بيش الله بعد هذه لقى صهرين يا كسيف يعني وليه وجن وري لقى ده يا وحكى وحون أرنتو تاي وحوي أرنتو وحي عن سوق أبونا هذا الصومالي إن هاي اللي تاي وحلاقو فاني كرو وحلاقو فاني كرا إن تاي وحلاقو فاني كرا إن ما أنت عادي وحلاقو راس هذا lagu kalsoonaan karayo oo dalka Soomaaliya uu xuseexo lagu kalsoonaan karayo waa xaqiiqda meel walbana aad ka akhri karto marka February waa la isla gartay February marka maxaa dhacay February inta ka horaysana maxaa dhacay inta ka horaysa waxa dhacay ilaa iyo December iyo January wari anaga shaqaano taala shaqooyin badan baan loo yeelay laba imtixaan oo aad u waaweyn baan loo yeelay awl labada way kala saarnaayeen maanta labadii waa isku daray ya bilowga January ayaa labadu ba dhacayaan markii hore waxa ay ahayd midna December awlkeeda dhaco midna February awlkeeda dhaco waxa la yiri February awlkeeda waxa ku dhawdahay fadhiga qaraar qaadashadii ku dhawdahay go'aan qaadashada horaha loo soo dhigay la yiri kana dib loo dhigay la isku ruuxo markii liya hal la wada qabtay baa la yiri arin aad iyo aad iyo aad positive ah أي تاجتهاي امتحان هذا لقاعدة يا والله بوي مدوى امتحان منه وحوي جدي صعدك دي وحكة طبيعية في وروحي كطبيعية أيه من الله فرقينية مدوى حوي امتحان أورانية أهرميه اللي يدك تلاقى له إلام مانتا معك قوتين وحبت حب اللي سكوت تاجيو وماشي تربية عليه اللي هجاجينيو يا مارك مارك لين سيريو إيران كوباسني إيران كوباسي شيكي نيجي ما جرى أنا قصان كسرنا دام كسرنا أنا كوبا ستون مركا تاسي واسد أفر معلومات سد أفر معلومات كله كحجنا وحلا فلقينا يا دل كان خيرات كل دوري وساقلو سد حلا سنة كحجة يا سد حلا سنة كحجة وحين لو قط تلا جلاي IMF كو قط تلا جشي الدوية ذاك لو قط تلا جلاي خيرات من دل كساقلو يلا فلقينا يا مركا تاسو بور كل جين دونو ولون دونو خيرات كسوالي لو قط تلا جلاي اللي سوقليو investment أما مال قشيدا، أما عاوي ماذا اللي سوق لنا يا، إني واحد نغنيس، أيه لقى وضع حظي يا، ثامر كمر كلا قوضع حظه، إلا إسلا كرتو، جبتنا فرد جيبا إيمان يا، فرد جو مر كا، إنه قط حاسم كلنا، أدوية ذكر محي كل هذاي، إنستيشن ما يواوين، دتك واحد نقول هو بدعي، آية فايس قلنا له يلعب جرا، أو بانك أو بدن، وبانك اللي ودليه، أما أدوين كوه وضع حظه. أما group of countries هذا الهذا، أما وده كليب هالهذا، عرب تون institutions بيلا داي، عرب fund for economic social development بجرا، عرب monetary fund بجرا، العقدة واسدة دو هو كلا لكن عرب تكو قابن، ودنا دو قاربيلين، أبو دو fund بجرا، سعودي fund بجرا، كويدي fund بجرا، مين قلوا ولا fund بيلا داي، قاروا fund كاوي رمي institutions هذا، قارنا وودنا وحنا نقوله وين، ميد ولا بجوني أيا لولا يا لولا تعاملا، ميد ولا بجوني ولا لولا فلكلا. مد ولبة دين تي نقوله يعني، سدي نقدر إلى هب إلى هذا، هب كإنا كشقة يعني، وأنا كسر حن بان نقول. واجا كين دعوة ديال ولي واحد دعوة إنسان برامج كا درة داشبة لا، سيد ورك هنا هي برامج دينا عقود دعوة إنسان بار، يسولو سرا حكومة دسمة عليا أو بوقشة جابان كوت تجاي، دك مدة بردارة قبل كباي أي وحى وأكر قال حالات دت كا سامعين فتهاد ربك يكدا أي هالكاسي. رئيس الوزراء حكومة دافرة الكاسمالية مدرن حسن علي خير رأو بغضي دقمدة بردة لقبل كباي أي أكور قلي حالات دادت كفتادو ويساميين
iyo sida loo wado howlaha lagu gurmanayo dadkaasi. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo tagay goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska ka barakacay fatahaadaha iyo dadkii ula kulmay u muujiyey sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay garab istaagga dadka Soomaaliya ee dhibaatadu ka soo gaadhay fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ay gobollada Bay iyo Bakool. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay degmada Bardaale uga warbixiyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenka oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga warbixiyay sida ay wax u socdaan iyo xaaladaha deegaanka guuda. Biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay-adaha samafalka, dowladaha, nin allaale iyo ninkii waxaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaada dhibaateeyey oo bannaanka jooga, guryahooda bannaanka jooga uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa ugu horreysa dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey dowladda federaalka oo ra'iisul wasaaraha ugu horreysaas oo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalahanahay ayagana mucaawinada ay soo dhiibeen waana soo gaartay. Oga mahad celinaynaa kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saas oo kale dadkan usoo gurmadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Geesa kale isna waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha qaybta ka qaatay dadaalada gurmadka, isagoona ku bogaadiyay hawsha wadajirka ay wadaan hay-adaha gargaarka ee gudaha iyo kuwa heer caalami ah, isagoona guddiga gurmadka fatahaadaha iyo dhammaan intii ka howlanaya samata bixinta dadka ku dhibaatoobay fatahaadaha uga mahad celiyay hawshooda. Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysata dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqata in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal, sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walba Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan kartaa geyso. Cidda aan gargaar geysanna dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale uu furan yahay maanta annagaa kasoo degnay, waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado qorshe xal waara looga gaarayo fatahaadaha soo laalaabtay ee dhibaatada badan ku haya qaybo ka mid ah gobolada dalka. Wagaagkeen dacwadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diradda Shabeelle. sida warkeenna aad ku daawanayseenba, guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababay in xilligan xilka qaadis lagu sameeyo. Guddoomiyahaasi ayaa waxa uu sheegay in hadda uu yahay isaga guddoomiyaha sharciga sida halku dhigay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo xildhibaanada maamulkaasi ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen ee Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa ka hadlay sababtii keentay in xildhibaanadaasi ay sheegeen in xilka qaadaan. Waxa uu sheegay in isaga uu leeyahay mustaqbal siyaasadeed, isla markaana uu doonaya in dadka reer Puntland si sax ah loogu shaqeeyo, hase ahaatee taasi ay diideen madaxda ugu sareysa maamulka Puntland sida halku dhigay. Waxa uu sheegay in lagu takrifalay dhaqaalihii iyo midnimadii Puntland, isla markaana markii uu taasi ka biyadiiday ee bilaabatay in si awood sheegasho ah xilka laga qaado, isla markaana waxa uu sheegay in Puntland xilligan u baahan tahay badbaado sida halku dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanka Xingalool, isagoona sheegay in loo baahan yahay in mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Puntland wax laga qabto xilligan.
war saxaafadeed ama war martiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sida aad socotaan, dhacdadii ka dhacday maalintii dhaweyto ama habeenkii dhaweyd meesha layada Garoowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal kulahayd aanay jirinin, keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay, laakiin wax weheliya aanay jirin. Marka koowaad, waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyo eheladoodii, iyaga waxaan leeyahay ilaaha jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samar iyo iimaan ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana allaha ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa, oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dowliga oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo, sistemkii dowladnimadan laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahaydeen lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiimna ma ahayn, laakiin waxaa muhiim ay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yiraahdo keliya maaha, laakiin ficil bay u yiraahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiyeynayaa. Intaa kadib, dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa. Mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay. Wada lahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa, sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi. Waayo waa koox aan ehel nool ahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed, Puntland reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay. Waxaan leeyahay wixii tara kale heli kara oo reer Puntlandihii haysu yimaadeen hana tashadeen, Puntlandna ha la badbaadiyo. Qodobkan intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Hayland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan degdeg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaas aan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si degdeg ah in la isugu yimaado. Anigana insha allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa. Kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa
شرف وضع تشيعة أولا سيقوي ماتو وحن كلا إن شاء الله وصمين دونا نقونا وحن مري دونا منطقة دا قبيها وان مري دونا منطقة دا وايو دادكا عدسدي سبيشن مقالين كواوين إن شاء الله وان تقيد دونا وانا لكل من دونا تروحي قبان وارون دونا مركو صعود مع هذا صفر كاس يصعد كاسنا إن شاء الله ويحي كسوا بحا وانا نلوه داق دونا لكن واحد وقاتان أو كتشتان أو أول قادان أو إسو شاكتان إنو النقضو إن لا إسو يمادو لا نتشدو أن يغانا إنتاس أيان لايا هاي وحانا لايا هاي استجية نيدي إنو هاد قناتو وحوا إسكادا عان وانا ديع دونان وانا ديع تيرين لكن أصل وحاو النقضة حد بقابك لولاد إلقريو يسير الله قتشدو مركا وحانا لايا تراضي يي إذي كحمان يغانا إنتسان كيقود بيه وحربا أن دتك أن دجن لفت جوضو أنا سكنت النهاي دجن صال قبل كصال يبريو أن هرو قد واتشي سكنت بانو النهاي وسود وين يا ترى هذا يو حوض قفص جوضا يو محيا هيدين تاجر هذا وان سود وين يا هذا الكلام يا وحو شجعي قدومي أبهلبانك maamulkaasi Puntland Cabdi Xakiin dhooba dareed kulan uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xingalool wagaagay daawadiyaal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle qaybihiisa dambe hadaba si warkeena iyo barnaamijyada ku daawanaysan wafdi xubnaha ay ka mid yihiin madaxweynayaashii dalka hore u soo maamulay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif Sheekh Ahmed ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan halkaasina ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka siyaasiyinta markaan waxay u kurgalayeen halka ay gaarsiisanta musiibada fatahada wabiga shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan labada mas'uul ayaa waxa markii halka tageen ay sheegeen in aad ugu xun yihiin qaabka xilligan dadkaasi dhibaatooyinka soo gaartay isagoon iyagoon ugu baaqay in gargaar degdeg ah xilligan la soo gaaro dhinaca kalena een waxa socdo gurmad dadkaasi loogu gurmanayo oo ku aadan sida ugu haboon ee shacabka Soomaaliyeed iyo dawladba ay ugu gurman lahayn dadkaasi saameeyay wabiga Shabeelle wala wararka ugu dambeeyay aan keenay halkaas ay tilmaamayaan in saameynta fatahada wabiga sidii maalmihii hore ay xogaa ka yartaa samarkana qayb ka mid ah magaalada hadda isan biyo fadhin ee gursadeen biyihii hore u fadhiyay soo kalana waxa socdaalo hor leh oo wax lagu qabeen dadkaasi diyaarado gurmad gargaar ah ayaa gaaray magaalada Beledweyne maalmada shalay ilaa saake markaana waxaa la arkayay diyaarada kale oo hadda la qorsheeyay in la gaarsiiyo dadkaasi fatahadu ay sameeyeen sidoo kale waxaa ka mid ah diyaarad maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne taa oo ay leedahay dowladda Itoobiya markaana gargaar waday dhinaca kalena waxaa la soo sheegayaa in qayb ka mid ah magaalada Buurabarde ee gobolka Hiiraan iyadana uu ka fatahay wabiga markaana dadka ay sameeyeen markaana qoysas badan la arkayay kuwa oo ka cabanaya dhibaatada uu sababay fatahadahaasi wagaaka in daawadayaal intaas ayaan jecelnaa ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle waxaan hayaa Abdullahi Cali Guuleed hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV waana ku maasantiin daawashada barnaamijkeena maskax